سجرين او عادن سومالي لاعبين مامولك عيسنا بعد حري الله لهين بكوكو والله با بكوكو والله بكوكو بالله با بكوكو تالله با بكوكو تالله وبالله توفيق كان هو حفيزكي قدبي يا صدح يا صدوكا ايا كاترين تا قبلها اس اس سي خاتمه وحا مرتنا هو امر لباد محمد جامع حرسي او اه قدوميه بمدى حضن محمد جامع ورانا قدبي ولا كل مين مركي عيد علي دقالكي وهرينا محمد والو قارنتي ماشي وكريتشري هاوشه لكن مردم بأيو حوغا سبر حشير قد علي تاسنا قد هو إسكار كير وانا لقيه الشيء لكن وحن دون إن أنا أنه بسد هرتي ده أنه قد عارينه أو أنه قد عارينه إنه سلمام الكهبا يراته وحرير أو صلى الله عليه محمد كسو دوو وكتاب كلاهي نارتو وشي خطر أخ هذا بيان قد عارته وحي كل سعونا سا قدر waxay waxyeelaysaa ubadkaaga iyo reerahaaga iyo naftaadaba waxay waxyeelaysaa aakhiradaada dambe iyo godkaaga aakhira iyo waxyeelaysaa adoo ka soo fiirsaday oo ka soo tashaday waxaan kugu dhaarinaynaa maadaama aad ahayd mas'uul ka tirsanaa maamulkii SNM ee meeshan laga baaciyay haddana aad tiri waxaan la dareenahay dadkayga anagu og oo maxamed aad ogtahay in kuwa saraakiil iyo wasiiro iyo xildhibaano ay maanta hargeysa joogaan oo dhulbahanta ah isla markaana ay wax ka goynayaan sidii loo dhibaateyn lahaa deegaankan iyo dadkan sidii magaalada loo burburin lahaa ay wax ka goynayaan maadaama adigu aad hawshaas aad tiri waa beri baan ka ahay waxaan kugu dhaareynaa magaca Ilaahay in aadan wax xiriir ah iyo wax shaqo ah iyo wax dibadiyaabiya ah oo ummadan aad ku sameynayso midna aysan jirin oo aadan Soomaali lahayn maamulka isna baad xiriir la lahayn ma kugu wallahi ba wallahi ma kugu billahi ba billahi ma kugu tallahi ba kugu tallahi wabillahi tawfiq horta sidii wanaagsanayd bay ino ku dhacday dhaartuna waa waxa kaliya la isku aamino aniguna waxaan halkan ka cadeeyay maamulka SNM inaanan wax xiriir ah iyo wax shaqo midna aanu naga dhaxayn waxaan la dareenahay oo la tala ahay oo la dhimanaya tolkay waxay baxaan baan baxaa horena waa la yoga inaas baan ku soo koobayaa asalaamu calaykum warakuna waa soo dhaweyn waa la qaadanay dadka reer SSC-na waxaan ku codsadaa inay sidaa noola qaataan wa billahi tawfiq cadawgeenu waa mid asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh mararka qaar waxa ay waalidiintu caqabad kala kulmaan in caruurtooda ay waqti dheer ku qaadato barashada hingaada iyo qoraalka madrasada xifdinta qur-aanka kariimka ee Salaaxuddiin waxay ku sahlaysaa in caruurtaadu ay waqti kooban ku bartaan hingaada isla markaana ay u sii gudbaan xifdinta qur-aanka kariimka iyo barashada axkaamtiisa madrasada waxyaabaha ay baraysa caruurtaada iyadoo ilaalinaysa muhiimadda waqtiga waxaa ka mid ah kow barashada qur-aanka kariimka labo barashada hingaada saddex barashada adkaarta iyo ducooyinka afar barashada kutubta asaasiga Salaaxuddiin waxaa sidoo kale ka faa'iideysan kara waalidiinta aan hore u soo dhigan qur-aanka iyagoo iyaga iyo caruurtooduba isku mar ku soo wada beeri kara madrasada haddaba noogu kaalay madrasada Salaaxuddiin ee xifdinta qur-aanka kariimka oo nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda mahadsanid